السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي يلي دي لهان تيمبا ملك استيود عالم كتشوكتان وموقال كيقو يدي كسو غاريو كنا سو دواد وركي في دمو يدي كيمانيا استوديو هانو كلين هاي مقال ده هرقيسة وحان يدي ورمي دون تاني ونشاط فرحان عليا قضو بدا ورك عالم كات كدا وان دون تانا وحاكم دا اسبيغ معارد كي ودني ايا مناسبات سو دوين وقبتي حلبانا كترسن قولها ديگان كي لاسعانو xildhibaanka ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyay wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa dhanbaaltaasi u diray xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaane. Magaalada Barberana waxaa lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sheegay in laga burburiyay xafiiska ku leeyahay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysana waxaa munaasabad ku qabtay jaaliyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hambalyeynayay shirkii qurba joogtay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tirka dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland ayaa ka waramay khilaaf la sheegay inuu ka dhaxeeyo madaxda wasaaradda. shirkadda dhanka socdaalka bari iyo galbeed ayaa baabuur cusub kala soo degtay degada magaalada Barbara. Maamulka guud ee dugsiga Nuruddin ayaa abaalmarino kala duwan gudoonsiiyay ardayda ugu sareysay imtixaanaadka shahaadiga. Daawadiyal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan bay intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadar xayisiisa.